saxaafadda iyo shacabiga Soomaaliland. Maanta waxaan doonayaa inaan kelmad kooban ka niraano xaaladda uu waddankeenu ku jiro. Waxaan la soconaa maanta dalkeena in dagaal xun oo bariga ka socdo laascaanood ka socda uu jiro. Waxaan la soconaa waddankeena in dhaqaale xumo badan iyo sixir barar ka jiro. Waxaan la soconaa in waddankeena fakhri iyo gaajo ay ka jirto. Waxaan la soconaa waddankeena inuu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo soo bilaabmay dabayaaqadii 2022 ilaa haddana taagan oo aan xal loo helin. Su'aashu waxay isweydiintu tahay, lix sano oo Muuse ina xukumayay maxaa dhacay? Waxaa Muuse lagu wareejiyay lix gobol oo Soomaaliland ah oo nabad ah. Waxaa Muuse lagu wareejiyay dad walaalo ah oo reer Soomaaliland ah. Waxaa Muuse lagu wareejiyay dal aanay ka jirin duruufo ama xaalado abuuri kara jabhado. Sida ay taariikhdu ina barayso, aqoonta iyo daraasaadka cilmigiina ay noo sheegayaan, marka ay dawladdu sharciga dhowri weydo, marka dadka la iska xidho, marka dadka in la iska dilaa ay fududaato, marka la diido in doorashooyin la qabto, marka wax wada lahaanshaha la diido, marka talada la diido, marka wada xaajoodka la diido, marka haldoorka dadka dalka la dhageysan waayo, marka hal qof uu doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo, waxa xaqiiqa ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka. Lix sano oo aan la noolayn talo xumo waxay inoo dhashay, maxay inoo dhashay weeyaan su'aashu. Talo xumadaasi waxay dhashay dagaalka laascaanood ee caruurteennii ku qaxday, ee ku darxumootay, ee dadkeennii maalin kasta ku dhimanayaan dhinac walba, ee sumcaddeennii ku baaba'day, ee rajadii aan aqoonsi ka qabnay ay ku hagaastay. Talo xumadaasi waxay inoo dhashay inaad aragto dad is urursanaya oo leh jabhad ayaanu nahay. Galbeedka Soomaaliland ayay hore uga dhacday, bariga Soomaaliland ayay hore uga dhacday, maantana waxaa la sheegayaa inay gacan libaax ka jirto. Talo xumadaasi waxay inoo dhashay in dadkeennii qaybsamo oo kala fogaado. Talo xumadaasi waxay nuglaysay dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii. Annagu intaas waa hadlaynay, waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa ha la ilaaliyo, waar dalka yaan dadkayaan la kala qaybinin, waar dalkan xoog laguma haysan karo ee doorashooyin ha la qabto, waar dadka xadhigga dilka cagajuglaynta ha laga daayo. Laakiin nin wax isbiday ayaa diiday hadalkaas iyo taladaas. Annagu waxaanu shacabka Soomaaliland u sheegaynaa nabad iyo wadajirka inay ilaashadaan, in aan ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeenna dhaawacaya, inaan dulqaad muujino oo samir yeelano. Annagu nabadda iyo wadajirka ayaanu ku baaqaynaa, taasaan u aragnaa in meel lagu gaadhayo. Maanta dalkeenna dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn kamay dhicin, mana muuqato inay ka dhici doonto dhib aanay xukuumaddaasi sabab u ahayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa halka deyr waqtigu dhigo ka daraa u magacbixin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.